taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka soomaaliya dayax cabdi cabdulle ka gaaray degmada mahaday ee gobolka shabeellaha dhexe waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan xooga dalka sidoo kale taliyuhu waxa uu salaan sharaf ka qaatay xubno ka tirsan ciidamada atmis ee fadhigoodu yahay degmada mahaday ee gobolka shabeellaha dhexe sidoo kale kulamo kala duwan oula qaatay madaxa guud ee degmada mahaday gaar ahaan ciidamada atmis ee soomaaliya u jooga nabad ilaalinta ayuu kala hadlay dardergelinta dagaalka ka dhanka a maleeshiyaadka argagixisada waxaana la faray saraakiisha atemis ee fadhigoodu yahay degmada mahadai inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha al-shabaab sidoo kale ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo kuwo ka tirsan dadka deegaanka oo ugu horreeyo guddoomiyaha degmada mahaday ayaa kadasharaf maanta u sameeyey taliyaha ciidanka lugta ee xooga dalka soomaaliya dayax cabdi cabdulle waxaana taliyuhu uu kala hadlay mas-uuliyiinta halkaasi howlaha amni a ka jira degmada mahaday ee gobolka shabeellaha dhex wuxuuna saraakiisha degmada iyo mas-uuliyiinta halkaasi faray in la dardar geliyo howlaha ammaan sidoo kalena qayb laga noqdo dagaalka ka dhankaa maleeshiyaadka argagixisada ee ka socdo deegaanada hoostega degmada mahaday ee gobolka shabeellada dhexe iyadoona taliyuhu oo bixiyey amarre la xidhiira sidii loo dhammaystiri lahaa maleeshiyaadka ku dhuumaalaysanaya sidoo kalena ciidamada xoogga ay go-doon ku geliyeen aagga ciidciidka oo hoostega degmada mahaday ee gobolka shabeellaha dhexe sayd axmed cabdalla warbaahintai codka ciidamada degmada mahaddaay